Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxa la yiraahdaa Zakariye, waxaana diyaar u ahaa inaan lacag badan helo. Shaqo raadis aan ku jiray, shaqadii noqotaba waan ku qanacsanaa. Jaraa'idada waxaan ka maqlay iskuul rabaan habeenkii in loo ilaaliyo, watchman loo noqdo, macna waardiye. Anigana shaqadaas waa ku farxay ninkii maamulaha la soo hadlay. Ha, salarigeygana aad u sarreeyay, macnaha mushaharkayga 30,000 oo lacag u ahaa. Ha, waxay yiraahdeen waan kuugu kordhinaynaa haddaad si fiican u shaqeyso. Anigana isla habeenkaas shaqadaydu waa bilowday. Haddaba anigoo meesha fadhiyo Facebook iska dadaawanaya, waxaa maqlay shanqar habeenkaasna cabsi lahayd waxa sameeyo agaran waay. Dad meesha ku ururdaya dareema, anigana toosha soo qaatay. Albaabada fasallada dhan way xirnaayeen. Anigana waxaa yiri, war soo bax haddaa wax isku haysiin, maxaa isu qaqarinaysiin? Ha, sarkaal inaa ama ogidin miya qofaa meesha mara naxdin. Habeenkii dambe anigoo meesha ilaalinaa, waxaa maqlabo gabar oynaysa, war meeshan waa mucjise, tooshkiyaa soo qaatay. Ugu dambeyn waxaan soo koray jaraanjaradii, gabadha weli way oynaysay. Waa waare meeshan ama laygu cuna caaw, bismillah, meel walba ka baarbaar waxba uma jeedo. Habeenkii afaraad korontada dhan way baxday, anigana waa yaabanaa, oo meeshan maxaa ka qaldan? Qeylaana maqlaa, war maan dhaacyo koofida weyn, waan ku jarjareynaa. Ha, iskuulkan cabsiyuu uu leeyahay bisinka. Ugu dambeyn tooshkiyaa ku iifiyey. Ha, naxdin, waxaaba arka nin meesha taaganba. Tooshkiyaa qabtay, war waa ku cunayaa wariya maandhocyo. Sidaa u soo orday habeenka xataa shaqada maana qabanin. Subaxii dambe ninkii maamulaha meesha ka ah waxaan ku yiri, war saddexdeedii beriyaa shaqeynayo lacagteeda isii. Meel halisaa ii diraysiin miya, markaasaa lacag badan na siinaysiin, maxaa noo malayseen? Ha, shaqadeennana uma baahnina, nagu kala wada saaxiibayaal, asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeen.